fadlan haddii uu muuqaalku soo gaadho sheergare leekna saar lana wadaag asxaabtaada. Aryar baan rabaa inaan ka hadlo. Iyadoo culays uu haysto shacabka Soomaaliyeeda Turkiga ku nool, ayaa haddana waxaa jira dad sida kubadda dhakadooda ku ciyaaraya oo dadkan kubaddashooda ku ciyaaraya. Dadkaasi waxa weeye waa dad yiri jaaliyad baan samaynaynaa oo iscogtay oo haddii bakaleeya ammaan kara noqoto ama Istanbul ha noqoto. Dadka iscogtay qaarna guddoomiyaal bayba magacaabeen, qaarna guddoomiyaal ay jeebka ku sitaan bay wadaan oo leeyihiin shacabka Soomaaliyeed ee Turki ku nool hadday Ankara tahay iyo hadday Istanbul tahayba baan u samaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, waxay ku midaysan yihiin xaafado iska dhanba diiday qaabka wax loo wado, dad baa wax saluugay. 25 oday baa maanta la magacaabay galabta. 25 oday la magacaabay, waxaa la yiri guddoomiye soo dooranaya, guddoomiyihiina jeebka qalin baa loogu soo qoray, waxa la kaasa dooranaysan. Dadkii ardayda ahaa ee wax bartay waa la diiday oo waa laga tegey. Kuwa wax bartay ee aqoonta lahaa ee luqadda Turkiga bartay ee ka shaqeysanaya waa laga cararaya, waa la diidaya. Waxaa la wata waxa weeye odayaal yaryar oo caafimaad u yimid oo hal sanaya laba sano wadanka jooga, baale Turkigaanu jaaliyad u sameynaa dhalinyarta. Waxaa la rabaa qof dadka marka la qabsado kala hadla, waxaa la rabaa qof dadka u shaqeeya. Intaasi midna ma jiraan, intaasi midna ma jiraan. Istanbul ilaa iyo bishii hore waad ogeydeen guddoomiyaal yar waa la magacaabay, habeen horena mid baa la magacaabay, caawana qolo kala xaflad dhiganaysa, Ankarana caawa 25 oday baa lagu magacaabay. Bal iyadoo dadkii la qabsanayo oo dad culays jiro oo dhibaato jirto baa haddana dad gaaro marba in iscumaamado iswadata ay kubad ku dul ciyaarayaan. Shacabka Soomaaliyeed ee Turkiga ku nool uma baahna in kubaddushooda lagu ciyaaro, waxay u baahan yihiin dowlad iyo shacab midaysan oo iswata oo haddii bakalo yahay dowladda si fiican ula hadla. Turkiguna soo dhaweeyey uu saxan yahay, waa walaaleen, laakiin meesha ay sartu ka qurunsan tahay in la taabto oo la raadiyo dadkii raadin lahaa baa la rabaa. Lama rabo odayaal iscogtay iyo dad iscogtay oo marba hotel yar iyo marba hool yar hoostii ku shiraya. Lama baana, looma baana. Dad badan baa saluugsan qaabka wax loo wado, cid qancinaysa ma jirto, cid qancinaysa ma jirto. Ardaydii lama qancinayo, dadkii wax ku bartay wadanka la qancin maayo. Haye, ma shanta iscogatay maanta la 25 baanu golo dhexaanahay baa shacabka Turkiga matalaya, ma matalayaan?